laakiin aadisto Eritrea aadayo laftirkeeda ayaa waxay tahay evidence ama caddeyn ku tusaysa inuu by nature yahay nin dictator ah oo xukun dictatornimo ku dhex koray oo waxa kaliya u fahmaya ee tahay xukun dictator kaliya inuu la qabsado marka Soomaaliya ayuu qalad ka fahamsan yahay mooye wuxuu naftiisu wax la isku gelinayaa meeshan ilaa uprising dhacayo shacbigu waa soo banaan baxayaan dadkana waa soo bixinayna anaga laftirkeena waa galeynaa wadan waxay noqonaysaa in loogu daato madaxtooyada laga cirso dictator xukun ka degi waa inuu noqdo dimuqraadiyadda diido doorashada diido marka Eritrea waxay ku caawin kartaa mala inuu been u sheegaya laga yaabaa oo midkan Eritrea joogo uu leeyahay anaga meesha kugu haynayno ciidan aan soo gelinayna dadkii waxa weeye haday banaan baxaan waxa weeye waa la didinayaa waa la habada lagu ridayaa waa kala carqsinayna wax noocaas inuu shaqeynaa laga yaabaa laakiin waa in la fahmaa structure-ka Soomaali ku dhisan tahay iyo wixii taariikh soo martay iyo wixii halaag la soo maray in dib loogu celin oo si nabad leh xukunka u tartama haduu tartamayo awalan dib dambe u dooranaysa jirin 4 sano meeshan la soo wada maraa 4 sano hadda legacy ka tagi karto marro ka tagi lahaa marka wixii iska gabagabo marka waxaan uu u egyahay neef gowracan geeda kama waabto dhaqankeedii ayuu leeyahay